qaran kani hadaan la isu tanaasulin wax ma noqon maayo waa arin ay aan ku nahay markay murugto ee iskarsho Soomaaliland in ay xaliyaan ahlul xalli wal aqdi waxaan kale iyagana baaq u dirayaa urrada arinta ka soo horjeeda ee waxa weeyaan aanay wali ka dhaadhacin ee wali waxa weeyaan anba sharci leh waxa weeyaan arinta sharci baan la tiigsanayna waxaan leeyahay walaalayaal way degney meel baan soo raacayna bal bihi u dambeeyay waxa gudahaan Soomaaliland labada sano oo dambeeyay ka jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhaxay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu gudoodeenka iyo madaxweyne Muuse Bihi Abdi waxana dhawaan khilaafkaasi soo afjaray gudida beelaha bariga Burco kuwaas oo khilaafka labada sano u dhaxay dhex galay isla markaana ka soo saaray go'aamo ay wada qaateen xisbiyada qaranka Soomaaliland xukuumadda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee hadda dhinacayga waxa fadhiya Cabdiftaax Naasir waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan go'aanka ay soo saareen gudida beelaha bariga Burco ee soo dhow walaal runtii waan baarigayaa waanan waxa weeyaan hambalyeynaya gudida beelaha habar jeclo go'aankii ay soo saareen ee masiirka ahaa ee Soomaaliland ku degtay ambay ku degayso aad iyo aad baan u baarigayaa waan ku mahadsan yihiin waxay ahayd runtii shaqo u baahan in la qabto oo xilligeedii timi waxaan kaloo iyana aad iyo aad soo dhaweynayaa dhammaan bulshooyinka soo dhaweysay go'aamadaas qurbajoog iyo qolqoljoogba si gaar ah hadaan u dhaadhaco waxaan soo dhaweynayaa oo aan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro sidii gobolnimada lahayd iyo karaamada iyo sharafta lahayd ee uu u qaatay go'aamadaas uguna dhiiriday iyo labadii jeer uu hadlay intii khilaafkani jiray siduu u hadlay ee wanaagsanayd xajeclada iyo biseelka siyaasadnimadu ay ka muuqatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo isna u mahadcelinayaa injineer Faisal Cali Waraabe sidii wanaagsanayd ee isaguna ugu qaabilay ee uu soo dhaweeyey go'aamadaas aad iyo aad buu isaguna ugu mahadsan yahay waa oday qaran isna waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaranka mudane Muuse Bihi Cabdi oo ugu dambeeyey qaadashada go'aanka runtii si karaamo leh oo sharaf leh ayuu soo dhaweeyey odayaasha iyo salaadiinta iyo gudida beelaha habar jeclo go'aanka ay soo jeediyeen weliba wuxuu raaciyey sidaan la socono lifaaq iyo waxa weeyaan warqad ku socota golayaasha inay dhameeyaan hawshaas oo sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhameeyaan aad iyo aad buu ku mahadsanyahay madaxweynuhu tanaasulkaas qarankani hadaan la isu tanaasulin waxba noqon maayo waa arin ay caan ku nahay markay murugto ee iskarsho Soomaaliland in ay xaliyaan ahlul xalli wal aqdi qolada la yiraahdo oo odayaasha ah iyo salaadiinta iyo inay aqbalo intiina kale ee kacsan waxaan iyagana u mahadcelinayaa ururada soo dhaweeyey arinta sida wanaagsan soo dhaweeyey waxaan kaloo iyagana baaq u dirayaa ururada arinta ka soo horjeeda ee waxa weeyaan aanay wali ka dhaadhacin ee wali waxa weeyaan anba sharci leh waxa weeyaan arinta sharci baan la tiigsanayna waxaan leeyahay walaalayaal way degney meel baan soo raacayna way is wada raacayna gacmaha is qabsanayna khilaaf kale oo hor lahayn sii gelinina runtii aanu markaan eegay de saddex xisbi iyo doorashada la yiri way gelayaan waxay ahayd mid markii horeba la baal maray si kastaba ha loo baal maray hase ahaatee imika hadii ay timi oo la qaatay waa in la qaataa ururaduna de ururnimadooda ayaa markii hore waxa weeyaan ilaahay noo qabto ururnimadii doonayeen mar hadii ururnimadii loo ogolaaday oo ururnimadii loogu dhawaaqay ururnimadooda iska tartamaan hadii kale waxa dhici lahayd amba iman lahayd in rag ururada kamidi de markii madaxweyne iska noqdaan taasina wax suurtagal ma aheyn intee ururka u sareeyaan codkana u sareeyaan la yiraahdo ururkiina aad u sareeya madaxweynina aad u sareeya arintaas ma aheyn wax macquul ah wax arin dadka ugu qulqulsamayna ma ahayn taasba waxa weeyaan iman lahayd hase ahaatee odayaasha de xaliyeen oo ay dhameeyeen hawsha aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ururaduna waqtigooda iska sugaan madaxweynahana waxaan leeyahay iyo xisbiyada qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaanba waxaan u diyaargaroobaynaa inaan u dhaqaaqno
doorashadii iyo qaabkii u dhacaysay iyo qaabkii u soconaysay way soo wada dhaweeyna dad badan baa waxay u arkaan ama aragtida ay qabaan ay tahay in ay khalad tahay in odayaashu ay go'aan soo saaraan oo waxay ku doodayaan dalku waxa uu leeyahay meelo sharci oo wax weeyaan dib loogu noqdo amaba sharci dejin ah marka in odayaashu ay go'aan soo saaraan dadka qaar ba ka soo horjeeda adigu kuwaas ma ku muuqataa may runtii ma muuqato intii aanay dhicin amba aan la qabanin hawshaas ayay ahayd cidda hadlaysa hawlaha ka hadlaysa inay ka hadasho waxaan ognahay in saddex xisbi qaran iyo waxa weeyaan ururadaba ay siiyeen odayaasha kalsooni iyo beelaha guddida habar jecel ay kalsooni siiyeen iyo salaadiinta hoggaamiyeysa sidaa daraaddeed waxaa ahayd ciddii ka hadlaysaa inay markii hore diido maadaamay go'aan siiyeen iyo kalsooni ay siiyeen wixii soo baxa waa in la laqaayo waxa weeyaan la qaataa sidaasay ku qurux badantahay gobonimadiina ay ku jirtaa aad iyo aad baa mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa cabdifitaax naasir oo waraysi gaara maanta nagu siinayay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waa anigoo ah yaalla cabdilaahi iyo sidoo kale kameramaan maxamed tokyo magaalada burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121